بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم دمان مدحة شرفت له دمان دليرة لكن شوكته رقي دبر بس السلام عليكم هذا الوفر عسنة رنتي بوغا هدراوي قري إنان فرصده هلينان كغيب قاته ويا هدراوي وحا هدي مرخاتي عدو باهنيت وحا وح عاوة مرخاتي إن دمان حفلة دائم جوغنا قدية دبت با لقوا أي كرسي إن مدح كوي دولة دا كوي معارض كا مدح دي هوري قرع ستة دي عيد ولبا أي جوغتو أيا هنتي مرخاتي لباد عيدو باهنيت أو أه إن شركة ها وكفر أحسن لنا البوغن كا قيب قادمي إن وقتي قبدر وقليم محمد سلبان سنوان وغم هاد علينا iyo dhammaan dadkii kale ee uu xusay ee ka qayb qaadatay diyaarintan buuggan uu Hadraawi qoray. Hadraawi ilaahay caafimaad buuxa siiyo, waanaga inuu Hargeysa nala joogo, waan rajeynayaa inuu xafladan daawan doono. Hadraawi runtii eyar baan idinka sheegayaa, barashada Hadraawi iyo suugaanta Hadraawi waxaan ku jeclaystay. Muddo aan aad u fogeyn xaggeyga marka la eego, laakiin marka dhalinyarada majority-ga halkan joogta la eego laga yaabo inaan qaar badan aanay dhalan anigoo aad u yar oo markaa joogay magaalada leh Burxo oo iskuulkaygii hoose iyo kii dhexa dhiganaya ayaa waxaan maqli jiray suugaanta Hadraawi qaar ka mid ah marka qaarkood waad ogeyeenoo si sharciya marka qaarkood looma dhegaysan jirin baa suugaantiisa ama idaacado ay aad u adag tahay baa laga dhegaysan jiray marka waxaan xusuustaa suugaantiisa mid ka mid a waqtiga ay soo jiidatay aan aad u yaraa waxaan ka hadlayaa steady statenkii waqti ka horreeyey waxaa ka mid ahaa hal la qalay raqdeed lagu soo qamaamiyo qalalaasihiibaa nimba gurur haleelay qosol wuxuu ka joogaa qubanaha dambeeyee qarka soo jafaaye buuraha qotada dheer kaarkaayo qiiqa marka taas ay wax badan isweydiiyey warqiiqaas muxuu ahaa ma buur dheer baa jirta waxaan soo socdaa waa maxay tii markaa baadhitaan badan bay la gashay ilaa aan qiiqii ku arkay Burxo kadibna nasiib waxaan u helay Hadraawi kula kulmo magaalada Dirdhabe waxaan kala kulmay Hadraawi af ingiriis qof umaha lagu yidhaahdo hambala cid walba ay u siman tahay gurigiisa uu fadhiyo cid dhalinyaro dad waaweyn cid walba ay u imanayso qabiil walba soomaaliyeed ay la joogaan yar iyo weyn midaan lacag haysan iyo mid waliba uu ka fogeyn deeqsinima ku jirto wanaag badan baan kala kulmay tii markaa waxay keentay inaan suugaantii Hadraawi aanan ilaawin oo aan sii qaato buugaagtiisa qaar ka mid iyadoo markaa tape reader lagu qoray inaan ingiriiska la tago 1991kii waxaasoo dhan waxaan dardaan u odhanayaa dhalinyarada isma arka malaayiin inaan dhalinyaro baa hayay iminkee inkastoo bidaarta sii dheeraanayso dhalinyarada majority-ga halkaa maanta joogtaa in buugganu maanta Hadraawi qoray iyo kuwii ka horreeyeyba waxaan idinka codsanayaa inaad waqti gelisaan macnaheeda fahantaan ku dabaqdaan ama isku ku dabaqdaan noloshiina qayb ka mid a waddamada yurub buwaag badan baa dadku jaanis u yeeshaan inay iibsadaan laakiin haddaad iminka fahantid sirta nolosha waxay tahay mala doonayo inaan halka ku dheeraado waan ogahay odayaal badan oo ama dhalinyaro badan ba inay iga dambeeyaan sirta noloshu dhiirigelin badan bay ku siinaysaa aad noloshaada ku maamushid ama maansada hooyad oo kale oo aad ogaatid muhiimadda ay hooyadu leedahay ama tuka baalcad oo macnayaal badan ba ku tusaysaa waxaasoo dhan ma doonaya inaan waqti badan idinka hallaabiyo waxaanse idinka xusayaa buuggan Hadraawi inay iibsataan inaad youtube-ka iyo meesha kale aad ka heli kartaanba aad suugaanta Hadraawi ku dhegaysataan iyo abwaanada kale soomaalidaba meelay joogaanba asalaamu calaykum
aad iyo aad baad u mahadsantahay.